bilowga filimka waxaa ka soo muuqanaya wiil 18 jir ah oo lagu magacaabo Christian Laure kaas oo ay riyadiisu tahay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta iyo in uu matalo xulkiisa qaranka wuxuu taageero weyn u yahay Cristiano Ronaldo wuxuuna ku haminayaa inuu isagoo kale noqdo hooyadiisu Kathleen garab ayay wiilkeeda siisaa waxayna aaminsan tahay inuu maalin u noqon doono laacib weyn oo la wada yaqaano wiilkan aabihiisa George wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Mareykanka waxuuna hadda ka qayb qaadanayaa dagaalka socda Afghanistan kadib waxaa filimkana la barayaa nin dhib badan oo ay ciidan daris yihiin kaasoo lagu magacaabo Frank odaygan wiilashiisa Donald iyo Ed waxa ay ka tirsan yihiin isla naadiga kubadda cagta ee uu Christian ka mid yahay oo odaygan isaga ayaa badanaa caruurta u wada meesha Christian waxa uu mar walba keedka u fadhiyaa wiilasha Frank wuxuuna u malaynayaa inuusan weligiis gaari doonin heerkooda maalin ayaa tababarahooda Dominic uu Christian fursad siiyey wuxuuna ka dhigay weeraryahanka cusub ee kooxda si kastaba ahaatee wiilkan wuu awoodi waayey inuu tababaraha qanciyo maadaama uu wax gool ah dhalin waayey isagoo murugaysan ayuu gurigii ku laabtay hooyadu wiilkeeda ayay niyada u dejinaysay iyadoo xusuusinaysa ereedii uu aabihiisa George dhihi jiray taasoo ahayd weligaa xaquusan quustu keliya guuldaro ayay ku keenaysaa oo guusha ayaa ah argooska ugu wanaagsan kadib Christian wuxuu goolkulaad ku dhex dheelayay guriga markaas lama filaan ah ayuu kubadda u geliyay guriga nin kale oo ay daris ahaayeen isagoona burburiyay dhirtiisa ninkan isagoo xanaaqsan ayuu dibadda u soo baxay wuxuuna ka carooday in dhirtiisa la burburiyo wiilku raalgelin ayuu bixiyey wuxuuna sheegay inuu ku hanweyn yahay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta adduunka si kastaba ahaatee odaygan oo aan kubad jeclayn ayaa Christian u sheegay in kubadda iyo riyada uu sheegayaba uu ka fogeeyo muuqaal qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa kooxda kubadda cagta Dominic ee Northern Stars oo ka qayb galaya tartan halka waalidiintii caruurtana ay daawanayeen iyagoo faraxsan sida had iyo jeer dhacdaba Frank ma rabo inuu Christian ciyaaro wuxuuna Dominic ku qanciyey inuu keedka ku sii hayo qaybtii hore ciyaarta kooxdoodu bandhig xun ayay soo bandhigtay taasoo keentay in tababaruhu uu murgo inta lagu guda jiray nasiinada tababaruhu wuxuu dhiirigelinayay kooxdiisa isagoo xasuusinaya inay xeelad adeegsadaan oo ayna kubadda baastamaan si ay goolal badan u dhaliyaan si kastay ahaataba daayartan way ku guuldareysteen inay bandhig fiican sameeyaan maadaama ay ciyaartu dhammaad ku dhowdahay Dominic wuxuu go'aansaday in Donald uu ku beddelo Christian qof walba ayaa la dhacay sida uu wiilkan u ciyaarayay laakiin uu awoodi waayey inuu wax gool ah dhaliyo nasiib wanaag kooxdoodu ayaa heshay gool kulaad kaas oo ay dhaliyeen waxayna ciyaarta kusoo idlaatay barbardhac 1-0 kadib markii ciyaartu dhammaatay dhammaan caruurtii waa ay baxeen tababaruhu wuxuu Christian ku ammaanay qaab ciyaareedkiisa isagoona u sheegay inuu u ciyaaray sidii nin haliyay oo kale dhan kale waxaynu aragnaa George iyo ciidankii la socday oo dagaal ku jira waxay u muuqataa inuu cadowga hareereeyey taas waxaa uga sii daran in taliyahooda uu si xun u dhaacmay askartu waa ay rajo dhigeen laakiin George wuxuu asxaabtiisa ku dhiirigeliyey inaysan isdiibin isagoo u ballanqaaday inuusan qofna ka tegi doonin waxaas oo jir oo dhan haddana George wuxuu eegayay sawirka xaaskiisa iyo wiilkiisa kuwaas oo uu aad uga welwelsanaa subaxdii xigtay markay Kathleen dib ugu soo laabanaysay gurigeeda kadib markii ay wiilkeeda iskuul geysay ayaa la soo wacay waxaa soo wacay sargaal sare oo William Scott la yiraahdo kaasoo shaaca ka qaaday in ninkeeda iyo askar kale lala'asan yahay iyadoo kanaxsan warkan kadiska ah ayaa ay mashquushay taasoo keentay inay shil gasho kadib fiidnimadii Christian oo hooyadiis iskuul ku sugaya ayaa waxaa soo waday Frank kaasoo si toos ah u geeyay isbitaalka wiilkan ayaa qalbi jabay markii uu arkay xaalada adag ee hooyadiis ku jirto iyadoo aysan jirin cid kale oo dar yeesha ayaa Christian waxaa lagu dhaafay Frank ilaa iyo inta ay hooyadiis kusoo kabsanayso nasiib daro si xun ayaa loola dhaqmay waxaana lagu qasbay inuu ku noolaado qol guriga hoostiisa ku yaalay oo burbursanaa xitaa waxaa lagu amray inuu qabto dhammaan shaqadii guriga maalin ayaa Frank wuxuu ogaaday in Christian uu u baahan yahay kabo cusub uu ku dheelo saas darteed wuxuu wiilka u kaxeeyey dukaan agabka sportiga lagu iibiyo laakiin kahor inta uusan dukaanluhu tusin kabaha ugu fiican ee uu hayo ayaa Frank wuxuu u caddeeyey in Christian uusan ahayn wiilkiisa saas darteed wuxuu rabaa kabaha ugu jaban ee la heli karo intaa kadib dukaanlihii ayaa u keenay kabo midab dahabi lahaa oo qaab daran iyadoo ay taasi jirto wiilkan ma uusan caban oo si qanacsanaan leh ay u qaatay kabihii maalin maalmaha ka mid ah Christian ayaa keligiisa kubad dheelayay isagoo xirnaa kabihii duuga ee loo soo iibiyey wuu la yaabay markuu arkay in kabahan ay toosinayaan laadadkiisa isbitaalka Kathleen waxay nasiib u yeelatay inay hesho kalkaaliye naxariis iyo deeqsinimo badneed oo lagu magacaabo Mary White marka laga soo taga daryeelkeeda kalkaalisadan waxay sidoo kale dhiirigelinaysay hooyadan iyadoo u sheegaysa inay si degdeg ah u bogsan doonto maalmo ka bacdi kooxda Northern Stars waxay lahaayeen ciyaar kale hadday ciyaartan ku guuleystaan waxay u soo bixi doonaan finalka tartanka
تاني وحي لما عنا تاي إني هيلي دونان فرصد إيه كاي قيب قلان كوبكا كوهاها ما ملقوبلادي ذا سكستبقى هتي قيب تيوري عيارتا كوحثان ويأود وين إني بندق في عن سميان إذا وقتي إزقوريو دومينيك أياه قوان صديقين قيب تحكتا عيارتا وويلك فرانك كريستيان كوبدلو ماركي او فرانك تاني مغلاي سي أذك أيو أديدي وحون أسكو ضيي إنو توبراها كوغان عيو إنو دبو أياه قوان كيسا لكن دومينيك وكبر قبا وحو سمينا يو إساقو عن دورو شكالي هيسان فرانك أياه توبراها وقو عق جوكلي إنو سيد دق دق أه وغسو عشان دونا العق وهروي وأماهيي لكن دومينيك وحاز بريك ومقبن وحون كريستيان او غلاضي إنو عيارو قوان كان او دومينيك قاتي ايا نقضي مد عيارته وحكا بدلي سببتو اه كريستيان ايا دور قول او اسحيك حيقا دليي قف كستانا وا اولايا باي قاب عياريد كيس عجيب كلاها وحونا توبروه شاقي انو قدن بينها لي ويريان كي او بانا عيارت كديب كريستيان ساحيب كيس قاليقا اي جوليان كاسو اهي قول هايها نوذن ستارس ايا كريستيان كو اماني قاب عياريد كيسا وحونا كولا تليا انو اساد كيو انت اي هوديس كسو كبسانيسو دن كلا فرانك او ويل كمس هيري ايا كريستيان كو غزبا انو علاب تدغو وحون او ديدا انو هويدس اركو او حتى انو وعو او كهر استاقي دور عيارود كدب حرفة كريستيان ايا كرسي اديسي وحون كو حزيس كوه غامين ايا قول البضان تاسو فرحاد قلسي تو بريسا او هاتن دريما ايا انو يهاي قوليستي وحون او مهد علي اي ويل كانير سي ترتيب ترتيب اه قاب عيارود كعجيب كاي ويل كان وحيسو جيدتين ده ورباينتا وحان سبير كيس لغو داوعي متكمي ده ورقيسي ده isbitaalka mari ayaa katlin tustay wargeyskii taasoo iyada aad uga farxisay kadib waxay isku dayday inay isaga la xiriirto laakiin frank oo masirsana ayaa koolkeeda iska indha tiray habeenkii ciyaarta finalka dominic wuxuu wacay mid kamid ah tababarayaasha xulka qaranka kaasoo lagu magacaabo mitch wuxuuna ka codsaday inuu daawado ciyaarta uu christian dheelayo finalkii christian wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed aan caadi ahayn isagoo kooxdiis ku hoggaamiyay gool wuxuuna ka yaabsaday mitch sida uu tababarihiisa horay u saadaaliyay maalmuhu waxay socdaan ba kristen caanimadiisu waa ay sii korodhay katalinna waxa ay mar walba ka daawataa telefishinka taasoo iyada farxad gelisay islamarkaana murjisay sababtoo ah waxay jeclaan lahayd in george uu la joogo si uu arko waxqabadka wiilkooda taas beddelkeed frank kuma qanacsanaa guusha wiilkan wuxuuna dejiyey qorshe uu hoos ugu dhigayo maalin maalmaha ka mid ah kristen oo keligiis ciyaaraya ayaa ka shakiyey in qaab ciyaareedkiisa fiican ay sabab u yihiin kabahan dahabiga ah si uu tijaabiyo wuxuu braktis gareynayay gool kulaad isagoo xiran laba kabo oo kala duwan waxaa la yaablay in goosh uu si fiican u tooganayay marka uu xiran yahay kabihii dahabiga halka marka uu xiran yahay kabihii kale ay darbooyinkiisu noqonayeen kuwo qaabdara ah frank oo si qarsoodi ah wiilka u daabanayay ayaa ogaaday sirta wuxuuna damcay inuu kabihiisii dahabiga ka soo ceshto wuxuu isku dayay inuu christian ku qanciyo inuu kabo cusub usoo gadayo oo xitaa wuxuu damcay inuu ka xado intuu hurdahay laakiin wax walba oo dhaca qorshiisu way u suurtagali weysay waxaa soo jira oo dhan haddana christian wuxuu ahaa cunug qalbi wanaagsan wuxuuna u ducaynayay waalidkiisa kooxdiisa iyo xitaa frank oo dhibayay maalintii xigtay waxaa bilaabday koobka kooxaha maamul goboleedyada oo christian xirfad cajiib ah ayuu soo bandhigay taasoo kooxdiisa ku hogaamisay guulal badan isagoo ugu dambeyntiina kooxdiisa gaarsiiyey finalka markii ugu horreysay taariikhda waxqabadkan aan caadiga ahayn wuxuu sare u qaaday sumcadda wiilka taasoo keentay in sawiradiisa lagu daabaco bogaga hore ee wargeysyada iyo majaladaha si kastaba ahaatee frank isma bedelin oo wuxuu sii waday inuu wiil kula dhaqmo dabeecadihiisii qaabka darnaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa katlin waxay wacday frank si ay xaaladda wiilkeeda u ogaato inkastoo markaas uu christian hortiisa taagnaa ayaa haddana frank wuxuu diiday inay labadooda isla hadlaan meel kale caanimada christian waxay gaadhay xafiiskii madaxweynaha maraykanka kaasoo lagu wargeliyey xaaladda wiilkan guulaystaha noqday isagoo ay waalidiintiisu ka fogyihiin markuu warkaas maqlay madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inuu wiilka caawiyo wuxuuna qabtay shir jaraa'id oo uu kula wadaagayo qisada christian iyo dhibaatada ay waalidkiisu ku sugan yihiin wuxuu kale xusay inuu samayn doono wax walba uu awoodo si uu usoo helo christian aabbihiisa oo uuna dalka dib ugu soo celiyo si uu u daawado ciyaarta xigta ee uu wiilkiisa dheelayo isla wakhtigaas mari waxay dhiirigelinaysay kathlin waxayna u sheegtay in iyadoo biraheeda wadata ay soo daawato ciyaarta wiilkeeda wax yar kadib waxaa soo booqday xoogayaha madaxweynaha taasoo ku wargelisay taageerada uu madaxweynaha wiilkeeda u fidiyey muuqaal qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa ciidamo dheeraad ah oo afghanistan loo dirayo si ay u soo raadiyeen askartii la weysanaa nasiib wanaag waxay awood u yeesheen inay soo helaan askartii la weysanaa oo ayna dalka si nabad ah ugu soo celiyaan intaas kadib madaxweynaha ayaa shir jaraa'id kala qabtay si uu shacabkiisa ugu wargeliyo askartii lasoo badbaadiyey iyagoo badqaba wuxuuna ku dhawaaqay magacyada askartan oo uu ku jiray george lowre kathlin oo warkan telefishin ka daawanaysay ayaa aad u farxday madaxweynuhu wuxuu qabaa inay tani tahay fal geesnimo leh oo ay shacabkiisa oo dhan ku farxi doonaan markuu intaas dhahay madaxweynaha ayaa dhaqaaqay isagoo sheegaya inuu ka qaybgeli doono ciyaar kubadda cagta ah
maalintii final ka tartan kooxaha maamul goboleedada Christian ayaa diyaar garoobay laakiin markuu damcay inuu qolkiisa ka baxo ayuu ogaaday in Frank uu albaab ku xiray kaasoo sidoo kale ka xaday kabihii dahabiga ahaa nasiib wanaag eygii ninkii dariska ee kubadda naceba ayaa ku ciyay mulkiilihiisa kaasoo u yimaaday inuu arko waxa meesha ka socda isagoo daaqadii muraayad ahayd ka eegaya ayuu Christian weydiiyey sababta uu caawinayo wiilku wax uu qoray qoraal uu ku leeyahay waxaa tahay malaa'igteeda yacni dhanka naxariista ayuu ula jeedaa tani waxay taabatay qalbigii waayeelka islamarkiiba wuxuu jibiyey daaqadii muraayad ahayd wuxuuna soo bixiyey Christian kadib markii uu ogaaday inuu ciyaartu ka daahay ayaa ninkan wuxuu go'aansaday inuu u wado garoonka isagoo wata baabuurkiisii quruxda badnaa laakiin koor inta aysan gaarii gelin Christian wuxuu arkay dhowr abaalmarin oo kubadda cagta ahaa kuwaasoo garaashka yaalay wuxuuna la yaabay sida uu waxaan oo dhan ugu guuleystay maadaama uu yahay qof ciyaaraha naceb kadib ninkan ayaa markaas daaha ka qaaday inuu ahaan jiray ciyaarahan aad ugu wanaagsan kubadda cagta markii uu yaraa balse nasiib daro maalin ayuu shil galay wuxuuna ka jabay dhabarka iyo lugta taasoo ku qasabtay inuu wax walba ka quusto iyadoo ay taasi jirto ninkan wuxuu iska sii watay noloshiisa wuxuuna hadda diyaar u yahay inuu wiilkan yar caawiyo si uu u noqdo mid guuleysta kadib sheekadan gaaban ee dhex martay labadoodii waxay u degdegeen ciyaarta dhan kale Dominic wuxuu Frank weydiiyey Christian laakiin Ben ayuu sheegay isagoo wiil ka dhigaya inuu xanuunsan yahay oo uuna awoodin inuu ciyaar dheelo sidaas darteed ciyaartii ayaa bilaabtay Christian la'aantiisa kooxdiisu waxay u muuqdeen kuwo daciif ah waxa yar kadib Christian ayaa ugu dambeyntii garoonka yimid laakiin waxaa ka maqnaa kabihiisii dahabiga ahaa taasoo keentay inuu naftiisa ku kalsoonaan waayo markuu tababaruhu arrintan ogaaday ayuu wiilkan dhiirigeliyey isagoo u sheegaya inuusan kabaas u baahnayn si uu u ciyaaro balse uu kaliya u baahan yahay inuu naftiisa aamino kadib waxa uu wiilku galay ciyaarta isagoo maskaxda ku haya hadalkii Dominic ayaa waxa u suurtagashay inuu dhaliyo goolkii ugu horreeyay ciyaarta mar kale dakhadihii ugu dambeeyey waxa uu wiilkan dhaliyey gool cajiib ah kaasoo la mid ahaa kuwa uu Cristiano Ronaldo dhaliyo wuxuuna kooxdiisa ku hogaamiyey gool lama ilaawaan ah isla markaas Kathleen waxay timid garoonka iyadoo biraha ku taagsanaysa ayaa waxaa gadaasheed ka soo baxay George kadib markay lamaanahan dib u midoobeen ayaa waxay galeen gudaha garoonka si ay u daawadaan wiilkooda oo koobka qaadayey ciyaarta kadib qoyskan ayaa ugu dambeyntii si farxad leh dib u midoobay markuu Frank isku dayay inuu soo dhex galo ayaa Kathleen ay wajigii ka fiirtay iyadoo ninkeeda u sheegaysa inay dib ugu sharxi doonto waxa jira daqiiqado yar kadib Mitch ayaa iyaga u yimid wuxuuna Christian boos ka siiyey xulka qaranka filimkan wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo kooxdii guuleystay ay kor u qaadayso koobka subscribe sir kanaalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah furugan baleelka honorable black si aad u caawiso kanaalka waadna ku mahadsantahay daawashada.